waxaa maanta xarunta degmada Boondheere ee gobolka Banaadir lagu qabtay kulan lagu dhiirigelinayay ciidanka furmaha jooga ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka, gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, xogahayaha gobolka Banaadir, xildhibaano, wasiirro iyo shacabka Boondheere. Goobta ayaa lagu soo bandhigay suugaan lagu dhiirigelinayay ciidanka, laguna mahadcelinayay deegaanadii ay qabteen iyo shaqada ay dalka u hayaan. Gudoomiyaha degmada Boondheere Maxamed Cabdulla Hideyow iyo xogahayaha maamulka gobolka Banaadir Faisal Caraale ayaa sheegay in Al-Shabaab deegaano badan laga xoreeyay, taasna ay keentay howlgalladii xoogganaa ee la sameeyey, waxaana ay sheegeen in ciidanka ay garab joogaan mar walbana ay diyaar u yihiin wax walba oo lagu baahdo. Madaxdeena qaranka soo dhawaada, ku soo dhawaada Boondheere, ku soo dhawaada degmo xadaari ah, waxaan galabta u taagannahay inaan u istaagno, u sacbinno, taageerno, ku faraxno guusha ciidankeena qaranka ay gaarin maalmihii la soo dhaafay. Boondheere horta waa mahadsantihiin, macwiis layda la sheegay horta waa idinka maanta laga bilaabo xamar idinkaa ka ah. Soo gudoomiyuhu sheegay sababtaas ay gelinin, haddii asaaqaas ay gelinin waa laga soo gudbo hadda. Intaanba hadday reer Boondheere yihiin ay leeyihin Shabaab oo meeshii aa ku jirtidaa lagaaga dabagala, Shabaab warkiis waa dhammaa. Gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriyabo iyo xildhibaan Cabdirashiid Jili ayaa tilmaamay in la joogo xilligii Al-Shabaab la iska xoreen lahaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo marka koowaad horta madax iyo shacabba reer Boondheerow, marka labaadna waxaan leeyahay hambalyo ciidamada qaranka guulaha ay gaareen oo la taaba karo oo dadka Soomaaliyeedna ay og yihiin oo maalmihii lasoo dhaafana degmooyin waaweyn oo 15 sano cadowgu ay haystay ay xoreeyeen, maalmaha hadda aan ku jirnana ay welina sii socdaan degmooyin cusubna ay xoreynayaan. Marka waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay waxaan kaga rajaynaynaa kiina dhaawacaana inuu bogsoonaado oo Ilaahay u boogadhayo, kii dhintana waa ahlu janno. Shalayn ayagaa wax ugaarsanaya, maantan ayagaa la ugaarsanayaa oo cararaya, haddaa aragteen ayagoo cararaya. Marka siyaasiyiinta oo siyaasadeenayo guulahaas taariikhiga ee la gaaray, waxaan halkan maaragtay rabaa inaan ugu faa'iidaysto. Khawaarijtaas way jabeen, waana la jibiyey, waana laga guulaystay. Halka ay dowladdeenna ku garab istaagi lahaayeen dhaliisha inay dhaafaan, dhiirigelin ay u beddelaan. Marka waa mahadsantiin insha Allah. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Barre Maxmuud oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in reer Boondheere ay muujiyeen dhiiranaan iyo hal adeeg, waxa uu ku ammaanay sidii ay u muujiyeen dareenkooda ku aadan dagaalka socda. Mar kale waxaan rabaa inaan hambalyo diiran halkan hawada uga mariyo guud ahaan xoogga ciidanka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka Cali bin Abi Daalib iyo Khaalid bin Waliid, kuwaasoo dib u xoreynta ku wada deegaanada ay gulafta yar ay ku hayaan kooxaha khawaarijta ee horarka ah shacabka u diiday hoydka iyo hayaadkaba. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin ciidamada qaranka guusha aad ka soo hoydeen ee ugu dambeysay degmada qadiimiga ahayd 15 sano ay ku naaloonaayeen, inaad tidhaahdaan Shabaab beentiin waaye shacabka ma sii dul saarnaan kartaan. Waa mahadsanidiin ciidamada qaranka. Abshir Cabdullaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.